14 jir ah oo my sister ay dhashay oo aan aad u jeclahay. Okay, you know, baby markii la sheego, cunugyaro markii la sheego, dhalinyaro markii la sheego, aniga I come straight away life. Waxa boohaa dhulkaan dhigaa. Okay, marka waxaa jiro wiil yar oo 14 jir ah oo ubax yar oo hadda soo baxay oo so beautiful oo qurux badan oo walaashay dhashay oo qurux badan walaashay Soomaaliyeed ee dhashay. Okay, wallahi he is so beautiful. And ayaa waxaa dhintay aabihiis, but before aabihiis uu dhimanin, and wuxuu dhalay wiil. Okay, wiilki aabihiis uu dhalay ayuu rabaa inuu helo. Okay, waiting for Perry. Marka wiilkaasayti waxa waaye isi wiil kaleeto oo aabihiis dhalay, laba wiil oo isku aabe ee waaye, labadii wiil arabtay inay is hesho. Okay, marka one boy waxaa dhalay my sister, sax, and another one waxaa dhalay another sister of mine oo Soomaali ah dhashay. And please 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 hadda ataqaanaan in u raadi labada aswiido walaalaha isku aabaha ah in is helaan. And will come a wiilashaasayti ayaa waxaa qadkii ku jiro hooyadiis. Hooyadii saarabtay inay idin la hadasho oo naadiso iyadaa taqaana full information iyadaa idin soo gudbinayso codka idinku soo gudbinaya. Please hadaa taqaanaan hooyadaaneyti la soo xiriira. Okay, wiilka ilmaha dhalay waa dabare. Arano dabaro isaa qabiil qabiil maho macanto. Okay, okay, waatana gabadhii walaashay ahayd oo informationkii oo idin soo gudbinayso. Ku soo dhawaada hadda, ku socodee qurxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta abaayadii, waa idin wada salaamayaa. Waa gabar walaashiina waxaa la dhahaa Canab Faarax. Waxaan raadinayaa oon baafinayaa gabar la dhaho Farxiyo Jacfar Xaaji. Waa gaal jecel, waa doqon diide. Waxay wiil u dhashay wiilkeyga aabihiis. Wiilkeeda waxaa la dhahaa Xasan Weli Cabdulaahi Maxamed. Markii igu war dambeysay waxay joogeen UK, London ay deganaayeen. Waa isweynay, maadaama aan isweynay xiriirkeena wuu kala baada dhowr jeer. Aan damcay inaan raadiyo, waa raadin waaye. Hadda markii hore wiilkayga wuu yaraa, hadda wuu 14 jirsaday, 15 sano wuu jiraa. Sanadkan jaa bilooyin uu ka qabaa. Waxaa la idhahay hooyo, waxaa u baahanahay walaalkay. Meesha aad ka keenaysid adiga yaqaana Soomaali weyn, marka inaan u baafiyo oonba u bandhigo taasaa igu kaliftay. Oorna ma aqaani hala iga raali noqdo. Marka walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa Farxiye Jacfar Xaaji iyo wiilkeeda Xasan Weli Cabdulaahi Maxamed. Waxaa u baahan wiilkeyga Axmed Saadiq Cabdulaahi Maxamed in ay labadaas wiil is helaan. Waa aan jeclahay hadduu Ilaahay idmo arrintaasaana isoo gelisay oo ii daruuri ah. Marka inaa igala qeyb qaadatiin baafinta wiilkaas, aa idinka rabaa Soomaali Maxamedey dhammaantiin sheergareeya kheyr Allah idin siiyo. Gabadhaas qofkii ee yaqaano ha igu soo xiro. Kolley hooyadeed iyo fimilkeeda qaarna reer Kismaayooday ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen hooyadeedna afgooyay deganeed, aabaheedna reer Kismaayoodu ahaa. Sasaan jeclahay inay ahayd. Oqoon kaloo dheeraad ahna oo malihii oo aniga gabadha ma aynaan is arkin taleefan, laakiin waan ka wada xiriirnay. Marka qofkii yaqaano London walaasheed taa London ayaanay degantaa. Abaayo ayada la dhalatay hay aabaheed waa aabaha labada wiil idinka dhalay. Wuu dhintay soomaaha? Wuu dhintay, Allah u naxariisto. Cabdulaahi Maxaalij Cabdulaahi Maxamed Mayle Raytoor, kumagac dheeraa Raytoor, Cabdulaahi Raytoor aa dhihi jiray. Allah u naxariisto, wuu dhintay isaga 2015 uu dhintay. Ayagii anigana markaas isugu keen dambeysay. Aabahana waxa waaye qabiilkiis maxaa waaye? Dabaro waaye. Aabaha ilmaha dhalay dabaro waaye. Okay, dabaro waaye.
maxaa cunugan aa raadinaya sida wiilka yaro walaalka wiilkaaga walaalkiis waxa waaye hooyadiis gaaljecel soomaha doqondoodida waaye hooyadiis gaaljecel doqondiida waa farxiya jacfar xaaji aadahaa aabaheed reer kismaayood waaye hooyadeedna reer afgooye waaye farxiye haddaana maqlaysid wiilkaaga walaalkiisana rabo okay oon raadinooyo abbay macaana lasoo xiriir waxa waaye aabahood waa dhintay iika adduunkaanayta wehel iyo walaal isu ah marka maxaa ehetool abbay nalasoo xiriir waa ogtahay aniga haddaa cunug maqlo okay aaamahadsanta abaayo kuni ko jeer kheyr allaha ku siiyo gabadhaas haddii maqlayso labadeena wiil waa walaalo wax kale oo la dhasho ma jiraan ayakaa walaala kulley meel laga dhasho ma dhowo qof walbana walaalka la dhashay waa qofka uu ku tashado ama uu garabka ka dhigto marka abaayo haddii aad imaqlayso faxiye jacfaray ama uu xasan imaqlaayo ha isoo xiriiriyeen labadoodaba lambarkeygana waa qorab lambarkeygana waxaa waaye jirmal ahaana kugu soo diraya meesha inaad saarata iron maskaxdataama naga haayano haddaa meesha kusoo qorta biyanaan ku qabanaa cadde qurxey maxaan ku dhahdaa gabadh dhalnaadinaayo farxiimaho farxii jacfar xaaji farxii jacfar maxaa la dhaha xaajiyey abbaay in adeerey qurxey maxaan ku dhahaa walaasha waxay haysaa wiilkaaga walaalkiisa haysaa abbaay macaanto ilmihii waa walaalo wiilashii waa walaalo waa walaal soomaaliyeed waa isku aabo waa isku dhiig waa agooman aabahood ma joogo markay isu heeshadaane walaali macaanto nala soo xiriir wax xumaana kuuma qabno wax dhiba kuuma qabno wax cuqdada kuuma qabno walaal caruurta soo korayso cuqdadiiaan lagu beerin walaal ilmaheena farxad ha ku noolaadaano ha isu heeshadaan maadaama ilaahay aabahood ka jeclaaday intaas kaliya usamayn ka hormariyay ilaahay aabahood ka hormariyay iyagoo inay isxiriiriyaan absolutely cadee qurxey abaaye macaantoy I love you magacaaga maxaa waaye adine anigana waxaa la yidhahaa canab faarax cigale hase weli wuu yaqaanaa wuuba ila joogi jiraba aniga kaan dhalay oo kale waaye kolley haddii uu codkayga maqlo ama uu lambarkayga arko waan jeclahay inuu ila soo xiriiri doono sidii aan ku aqaana waa haddii uu yahay marka maadaama qurbaha abaayo la isku bedelo oo qofka markuu qurbo imaado uu macnaha nooc kala noqdo ani waaba fahmi waa dadka qurbaha walaa markay imaadaan wax ku dhece wax isbedelay male haddayna maskaxda waalan qof walba sidiisi waa cadde qurxey in adeerey gacaliso maxaan ku dhahaa wiilka wiilkaaga waaye kaanoo haysidna wiilkeeni waaye okay dabara ha ahaado daarood ha ahaado hawiye ha ahaado unka dhalnay okay kulli anakaa dhalno daarood isaaq hawiye qashino dhan anakaa dhalno okay macaanta qurxey abaayo waxaa dhashay qabiilkaa maahan adaa dhalay aduu ilaahay kaasoo gooyey anagaa dhalnay ilmaheenii waaye in yacna waxa aan u raadinayana waxay tahay in ee ubadkeenna isku farxaan ee garab iska dhigtaan ma fahante absolutely berina isu heshadaan macaanto gacan la barkanaywaxa aan u raadinaya caawullah bilaah talaa xoolaka ma rabno maxay ahe toolo wax kaleeto oo ka raba maanta ma jirto xumaan aan u qabno malahan waxaan u wiilkayga maanta uu u raadinaya ama aniga aan u raadinaya waa wiilkaaga canabe amuu maanta garab helaa oo walaalkiis ka weyn uu ku tashado maanta amuu garabkiisa soo istaagaa intaas keliya waa inta aan raadinayo maalin walbana waa la iweydiyaa 24 hours hadda haddaan wacoera waraaseetaa kii joogaay wuxuu leha hooye meeshe walaalkee may anu u jeedaan isgalaano marka taas ay ku dhigtay in aan usoo babacdhigo maadaama ayagay soo raadin waayeen wallaahi taas igu kaliftay ayada way ogeyd inaan jarmalka joogo laakiin ayada ataa meelaan ka joogo way taqaanay laakiin ani maanta meela ingiriiska ka digan tahay ma aqaani ani ingiriiska gabriel dhaltaa digan dhirmaayn intay ka raadiyahay ugu tir dooryaha qaboy maan ahayaa gaal jecle maan ahaa canib cadee qurxee hayga oy siinin ilmaha aada u jeclahay waa ayga adag tahay meeshaas aad joogtid koodi aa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 a
magaceeda ma aqaanin ma baranin ani ataa qof fiican miihi ma fahantee ma qof fiican atahay perfect ya tahay absolutely perfect عدي قرحي قبل ويل كان كل شيء أباي معان أنا قال جعل كل أنا ناس لما رتدو أنا قال جعل كل إيه أنا أباي ذا إيه قبل تاني أنا أذرتي واي ولا شيء واي مال إرمي جوشتو دودبل واي كود أنا جاي بقي جتهي لاب تيدي تهي وحي إيه هاي سو حواي ويل كي أذين وحي إيه هاي سو ويل كيجي كود دبرنا مال ميجا جرو أوكي محمد إني شيء قصوم عليه تهين لبدو ميلا ورا على هلا سبارو أبوت هدي وين يجي سوين بليز يجي سوين صح يعني أباي وح أقول رادينا يا بتاس وين والله وإلا أفقو يا أولا يا هاي يا ضا يا يا قال شعل هاي هل إيه هذي عيد اسمه شاسي بجيهين والأرض إلى مدهرة هل صنع هذا وقوم مشغول صنع رادي استودا هذي هروم بقى أنت شد كذي أذي وصل عليه Oh, thank you very much, my darling. It will go everywhere. Ani le Swediano. YouTube gele, everywhere gele. Wal sohela, please. Anbe will kag waral kis ka anta halu so geleyo. Wal alawaye ha ispehistano. إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله الكريم أياني والهلا أباي والهلا إن شاء الله تعالى بإذن الله الكريم أدي أصحاب تاذن كل يوم وإذن سلام آيا Thank you عدي خير إذن تجينا آيا شكرا شكرا كل يكون جير حبيب تألبي وقود عيعة وأجر أي شيء لا في سبحانه وتعالى خير أكسي أدي أنا أباي لا في عدي قرحي ولقى الماهر مرسي ولقى أنت نوش حي Please, I know. وانا اقول وحا ارى هذا اوكي هوي ولاك والهلايا ان شاء الله هذا ربي ما تتضاب دورنا على رد سناي والله وحن جعل هاي انا اكرا هذا الستيو حسن ويدو شولك مرباني يددايا هاي الها ايقا ديقاي وحا هين واتقانا كل يقصن يقصي عن وحا هين واتقانا هدي هذا الكيغا مقشو ايدو معانو اسو رادي او اسو حنيري خير الله كسيي ابسلالي اي هوي ديسبو إذا بقبر ولا شخص إستغي إيه هو يديس بفرحية مثل ما أيضا نتكد قبر سيعا واين لكن وإسوين ضد إسوين نعاد إسوين وحال داري ناك لقيسي جيري ذا مين كاسانا كلاو وضعني عيقا أبسلو لعدي قرحي أنا لوفي سو ماتش أبايو إن شاء الله ويل كاسنا ورسو هلايا إيه هو يديس أوكي أنا نقول سو حرير عيو تنكي أنا لوفي سو ماتش أوكي إن شاء الله يا حبيبتي معان توسي ذو كالي معان تقير الله في يالي أنا شكرا جسيلا عاوي بجسي Love you so much bye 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 my sister beautiful bye young bye sister oh that is beautiful that is my young sister guys okay please هدي أتقانت قبدا سيتي يويل will كده سخروح ذو بدن إلا شاقي إلا مقعابي please message كي يقول آف messenger kii ku dhaaf luuq igu soo dhaaf number keedan waxaan ku soo qoraya on top of this life okay please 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 okay in dadka walaalaha ah dadka ehelka ah please hala isku raadiyo war heede ninkaaga haduu naa kala ka dhalay it doesn't matter wuxuu ka dhalay is the ilmaha that matters okay ilmaha sayti waa walaalo waa blood related okay brutally isku ogaanin dna or something else oh my god someone else is calling me hello ha salaam alaykum alaykum furtu wanjira oh my sister ay dhashay oo aad u jeclahay
okay, you know, baby marki la sheego, cunugiro marki la sheego, dhalinyaro marki la sheego, aniga I come straight away life. Waxa boohaya dhulkan dhiga. Okay, marka waxaa jiro wiil yar oo 14 jir ah oo ubax yar oo hadda soo baxay eh, oo so beautiful eh, oo qurux badan oo walaashay dhashay, oo qurux badan walaashay Soomaaliyeed ee dhashay. Okay, wallahi he is so beautiful. And ayaa waxaa dhintay aabihiis, but before aabihiis uu dhimanin, and wuxuu dhalay wiil. Okay, wiilki aabihiis uu dhalay ayuu rabaa inuu helo. Okay, waiting for pairing. Marka wiilkaasaytii waxa waaye, is it wiil kaleeto oo aabihiis dhalay? Laba wiil oo isku aabe ee waaye, labadi wiil arabta inay is hesho. Okay, marka one boy waxa dhalay my sister, sax, and another one waxa dhalay another sister of mine oo Somali ah dhashay. And please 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 hada ataqanan in uradi labada aswiilo walaalaha isku aabaha eh in is helaan. And will come with a wiilashaasayti ayaa waxa qadki igu jiro hooyadiis. Hooyadiis rabta inay idin la hadasho oo naadiso iyada taqaana full information ayada idin soo gudbinayso codka idinku soo gudbinaya. Please hadaa taqaanaan hooyadaanayti la soo xiriira. Okay, wiilka ilmaha dhalay waa dabare. Arano dabaro isaa qabiil qabiil ma ho macanto. Okay, okay, waatana gabadhi walaashay ahayd oo informationkii oo idin soo gudbinayso. Ku soo dhawaada hadda, ku socodee qurxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta abaayadii waa idin wada salaamayaa. Waa gabar walaashiina waxa la dhahaa Canab Faarax. Waxaan raadinayaa oon baafinayaa gabar la dhaho Farxiyo Jacfar Xaaji. Waa gaal jecel, waa doqon diide. Waxay wiil u dhashay wiilkeyga aabihiis. Wiilkeeda waxaa la dhahaa Xasan Weli Cabdulaahi Maxamed. Markii ay war dambeysay waxay joogeen UK London ay deganaayeen. Waa isweynay, maadaama aan isweynay xiriirkeenu wuu kala baada dhowr jeer aan damcayna raadiyo waa raadin waaye. Hadda markii hore wiilkayga wuu yaraa, hadda wuu 14 jirsaday, 15 sano uu jiraa sanadkan jaa bilooyinu ka qabaa. Waxaa la yidhahay hooyo waxaa u baahanahay walaalkay. Meesha aad ka keenaysid adigaa yaqaana Soomaali weyn, marka inaan u baafiyo oo u bandhigo taasaa igu kaliftay, oorna ma aqaani ha layga raali noqdo. Marka walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa Farxiye Jacfar Xaaji iyo wiilkeeda Xasan Weli Cabdulaahi Maxamed. Waxaa u baahan wiilkeyga Axmed Saadiq Cabdulaahi Maxamed in ay labadaas wiil is helaan. Waa aan jeclahay hadduu Ilaahay idmo arintaasaana isoo gelisay oo ii daruuri ah. Marka inaa igala qeyb qaadatiin baafinta wiilkaas aa idinka rabaa Soomaali Maxamedey dhammaantiin sheer garee qeyr Allah idin siiyo. Gabadhaas qofkii ee yaqaano ha igu soo xiro, kulley hooyadeed iyo fimilkeeda qaarna reer Kismaayooday ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen hooyadeedna afgooyay deganeed, aabaheedna reer Kismaayoodu ahaa. Sasaan jeclahay inay ahayd oqoon kaloo dheeraad ahna oo malihi oo aniga gabadha ma aynaan is arkin taleefan, laakiin waan ka wada xiriirnay. Marka qofkii yaqaano London walaasheed taa London ayaana degantaa abaayo. Ayada la dhalatay hay aabaheed waa aabaha labada wiil idinka dhalay wuu dhintay soomaaha? Wuu dhintay, Allah u naxariisto. Cabdulaahi Maxalij Cabdulaahi Maxamed Mayle Raytoor, ku magac dheeraa Raytoor, Cabdulaahi Raytoor aa la dhihi jiray. Allah u naxariisto, wuu dhintay isaga 2015 uu dhintay. Ayagii anigana markaas isugu keen dambeyse. Aabahana waxa waaye qabiilkiis maxaa waaye? Dabaro waaye. Aabaha ilmaha dhalay dabaro waaye, mafahan? Okay, dabaro waaye. Waxaan ku iradaa cunugan aan raadinayo sida wiilka yaro walaalka, wiilkaaga walaalkiis waxa waaye
إن هويدس قالتشر وصوما هدقون دو دواي هويدس قالتشر دقون دي دوا فرحية جعفر حاجي آلها أبي أترك اسمايو دواي هويدد مرير أفقوية واي فرحية هدانا مقلي سيد ويلكاغ ورالكيسا نرابو أوكي أون رادي نوي أباي معانا لسو حرير وحواي أبوهد وارنتي إيكا أدون كانت وهل إي ورال إسو إيه مركب محاقه طلب بين لسو حرير وأكتها أنيقا هدا عنق مقلق أوكي أبايا وما هسنتها أبايا كوني كوتشير قير الله كسيو إن قبضة صديقة مقلن صو لابدين نويروا ولالو وحكا لأولا درشو مجران أيكا ولالا كلي ميلا قدشو مدو قف البن ولالا كلادشو وقف وكتشادا عما وقربك كأيكتو مركا أبايا هدي مقلن صفحي جعفري أما وحسن مقلايو هايسو حريري لابدو ذابو لنبركي غنوا أنا قرب لمبركي أنا وحواي تشرمل أنا كوسو دراية ماشي نصار طائرون بس كحتى من هاي أنا هذا ماشي كوسو قرط بينا وكوانا عدي قرحي إن محاكور هذا قبل لنا ذينا فرحي ما هو ها فرحي جعفر حاجي فرحي جعفر عاي محل ده حاجي أباي إن أذيري قرحي محاكور ده ولاشا وحي هايسا ويلكاغ ولالكيسة هايسا أباي معانتو المهي ووالالو ويلشي ووالالو وولال صوماليات واسكو آبو واسكو ديك وأغومن آبو هد مجوغو مركي هايسو هايشاداني ولالي معانتو نالسو حرير وحمانا كوما قبنو وحليبا كوما قبنو وحقدادا كوما قبنو ولال عرور تسو كوريس عقداد يانلوكو بيرين ولال المهي نفرحتها كونو لادانو هاي سوهي شدان ما دام إلهي آبود كجعل هذي انت اسكالي أصبين وكهر مريا إلهي آبود كهر مريا إيقو إلي سكري ريان أبسلو لعدي قرحي أباي معانتو ألو في مقعاق محاوة أذنه آنيقا نوحال إلها عانب فارح إيقا لي حسولي ويقا ناوبي لجوغ جرابا آنيقا كان بلايو كلاواي كله هدي ومحقت كيغا مخلو أما أولمبر كيغا أركو وانجعلها إنو إلو سوحرير دونو sidii aan ku aqaanay waa hadii uu yahay marka maadaama qurbaha abaayo la isku bedelo oo qofka markuu qurba imaado uu anaa ma kala noqdo aniga waa fahmi waa qurbaha wala markay imaadaan wax ku dhace wax isbedelay ma lahayn maskaxda waalan qofur basidiisi waa cadee qurxay in adeeray gacaliso maxaan ku dhahaa wiilka wiilkaaga waay kaano haysina wiilkeena waay okay dabaraha ahaad daradha ahaad hawiyaha ahaad unka dhalnay okay كل انا كاع دال دارود الساق هوي قاشينو لا انا كاع دالنو اوكي معناته قرحان باي اباي واحد لا شقابيل كاع معهن ابا دالني ادو الهي كا سو غويي انا كاع دالني علمي هني واي ان يعنا واخا او رادينايا انا وخيتا ان اي او بدكينا اسكو فرحان اي غرب اسكا ديكتان فهمتي ابسولوتلي برينا اسو هشدان معناته كاع لا بركناي اه واخا او waxaan u raadinayaa caawlaha bilaa talaa xoolo kama rabno in nimxay ee tool wax kale oo ka raba maanta ma jirto xumaan aan u qabno malahan waxaan u wiilkay maanta ugu raadinayaa ama aniga u raadinayaa waa wiilkaaga xanibi amu maanta garab hela oo walaalkiis ka weyn uu ku tashado maanta amu garabkiisa soo istaagaa intaas kaliya waa inta aan raadinayo maalin walba waa la i weydiyaa 24 hours hadda hadaan u ciyaaro raasay taa kii joogay wuxuu lahaa imeeshe walaalkay may أنا أتشهد